baraha kooxda Tottenham ee Jose Mourinho ayaa sheegay in digiisa Chelsea maamula ee Thomas uu haysto shaqo fudud kor kulankooda la dhidarbi ee horyaalka Premier League. Labadan tobare ee Jose Mourinho iyo Thomas ayaa iswajahaya markoodii ugu horreysay abidi iyadoo kooxda Tottenham ay soo dhaweyneyso Chelsea kulanka caasimadda ee loo yaqaano London Derby. Labadan kooxood ayaa waxay ka hadlayeen sheekada ku guuleysiga horyaalka intii lagu jiray bilowga xil ciyaareedka 2020 ilaa 2021, laakiin kooxda Tottenham iyo Blues labaduba waxay haatan u muuqdaan inay diiradda saarayaan afarta sare ee Premier League. Tababaraha reer Portugal iyo kooxda Tottenham ee Jose Mourinho ayaa kulankan u sheegay warbaahinta: "Uma malaynayo in tababarka Chelsea ay tahay hawl adag, sababtoo ah waxaan kula guuleystay 3 jeer horyaalka Premier League. Carlos Ancelotti ayaa kula guuleystay horyaalka Premier League kooxda Chelsea, iyo sidoo kale Antonio Conte. Ku guuleysiga koobab ma aha wax adag, Chelsea mar walba waxay haysataa ciyaartoyo fiican. Tababarayaashu waxay jecel yihiin inay tababaraan kooxaha noocaas ah, iyadoo ciyaartoydu ay diyaar u yihiin. Waxaa jirta fursad wanaagsan oo guulo ku guuleysiga koobabka. Noloshayda waxaa halkaasi joogay 2 jeer oo kala duwan, waxaan ku ahaa geesi iyaga ka mid ah." Tababaraha reer Germany ee Thomas ayaa noqday tababaraha kooxda Chelsea kadib markii Sri Lama Filana kooxdu Lampard shaqada ugu eriday isbuucii hore. Si kastaba ha noqotee, tababaraha ayaa 4 dhibcood ka helay 2 kulan ee ugu horreeyay ee uu maamulo kooxdaasi Chelsea.